waxyaabaha la sheegayna waxba kama jiraan maanta soo hadlay abdu ciisbaan igaba tagay in waxa weeye inuu joogo qaranka uu shaqeynaya waan inaan naga mid ah inaan joogo abdu ciisbaan igaba tagay in waxa weeye inuu joogo qaranka uu shaqeynaya wixii talaana waa ka qaadanaynaa intii muddo uu la joogo marka isagana meel khayr qabtaan u rajaynaya waan inaan naga mid ah inaan joogo waxyaabaha la sheegayna waxba kama jiraan maantana soo hadlay waad aragtaan marka dhammaan shaqaale weynaha kuwa wasaaraddii aan hadda la iga bedelay iyo wasaaradda aan tegayaba aad baad u salaaman tihiin anigu waxaan aqaanaa shaqaale waa inay karti iyo hufnaan labadaba ay leeyihiin anigu xafiiska ugu dambeyn toddobada iyo barka weligay kama maqlaan intaan sanadkii toddoba bilood aan joogay wasaaradda gaadiidka waxaan jeclahay in wax la soo saaro waxaan jeclahay dad aqoon leh waxaan jeclahay dad hawlkara waxaan jeclahay dad isjecel marka aad iyo aad baan ugu faraxsanahay in wasaaradda maalgashiga oo wasaarad kooban oo ceeb yar maanta lay magacaabo marka waad mahadsan tihiin wasaaraddani waxay noqonaysaa wasaaraddii labaad ee madaxweynaha jamhuuriyadda somalilan mudane muuse biixi uu ii magacaabo taasoo waa sharaf weyn in mar labaad wareeggii labaadna aan ku soo baxo wasiir maalin bal qof unbaa qabanaya haddaan ka warramo wasaaraddan maalgashiga intaan ka hayo sababtoo xilligii aan baarlamaanka ahaa la taliyaha guddiga arrimaha dibadda oo wada shaqeyn ay leeyihiin inay tahay wasaarad cusub oo muddo kooban soo jirtay haddana shaqadeedii wasaarado kale ay afduubteen ama ay u dhigteen isbaaro marka waxaan rajaynayaa intii laga qabtay haddii xeerarka iyo shuruucda loo sameeyo in wasaaraddan ay noqonayso wasaaradaad u ballaaran agaasimo guudna u joogo shaqaalo kooban oo aad u wanaagsanna ay joogaan aan qaarkood aqaano waa ilaahay mahadii markaa anigu hadal badan uma soo kicin wasiir ku-xigeenkiigii hore ee haddaan ka tegay oo golaha degaanka iyo dhaga weyne oo golaha degaanka waa degmooyinka iyo xaafadaha ka soo shaqayn jiro aad u hadal badan marka iyaga hadalkiiga wada dhammaystay macmiil ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega idahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shugo haddaba macmiil booqo xarumaha somtel ama dahab shiid si aad u hesho simikaarka somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo oo ku hadla masha allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda telesom macmiil waxay kuu diyaarisay adeega internetka ee fibre optiga kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa isha biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam hagar la ii ku isticmaal social mediaha kuna daawo wararka cayaaraha iyo online gamiska haddaba maxmiil soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xidhiid nambarka gaaban 121